sultaan ibraahim jaamac samatar oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee somalilan oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka rays ee magaalada boorama ayaa wuxuu ka hadlay shaqaaqadii dhimashada iyo dhaawaca geysatay ee ka dhacday shalay magaalada hargeysa sultaan samatar oo arrimahaasi ka dhacay magaalada hargeysa ku tilmaamay mid aan loo baahnayn ayaa wuxuu hadaladiisa ku bilaabay ciidamadii qaranka ee halkan ku dhintay iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay iyo qoladii ay xabadu meeshooda ugu tagtay ku dhintayba waxaan leeyahay ehiradii ay ka baxeen ilaahay sabriyo iimaan haynaga siiyo markaan intaa ka dhow tacsida ka baxo waxa nasiib darro weyn ah waa nasiib darro weyn ku tilmaamayaa maanta soomaalilan oo 21 jirsatay oo nabaddii ay ku naaloonisay ee muddada ay soo waday ee laabroco ilaa boorama ilaa hargeysa lagu soo dhisay nasiib darro weyn ayay tahay maanta inay shacabkeenni intay hub qaateen ay weerar ku qaadaan ciidamadii iyaga ilaalinaya ciidamadii qaranka ay weerar ku qaadaan taasi waxaan leenahay ciddii samaysayna foorxum ay u tahay dhammaanba soomaalilandna waxay nagu tahay qaranjabis bay nagu tahay oo meeshii aynu taagnayn aynu dib uga soo dhacnay oo meel hoose oo aynaan u qalmin bay nagaysaan karaan waxaan ku dardaarmannaa oo aan leenahay xukuumadda iyo shacabkaba in arrinka halkiisii lagu soo celiyo in arrinkaas uu dhacayo wax dambe oo sii dhaca oo halkaa dhaafaa una jirin dadkii falkaa geystayna in sharciga lagu qaado wixii dhintay maana wixii kale sidoo kale suldaan samatar wuxuu baaq u soo jeediyey xukuumadda somalilan iyo dadka shacabka ee ku diriray goob ay hore u lahaan jireen ciidamadii soomaaliya imigana ay degan yihiin ciidamada somalilan suldaanka baaqiisa waxaa ka mid ahaa hubsiimo hal baa la sistaa intii aan la hubsan haddii qoryo la qaato khasaaraha maanta dhacay iyo kul lamida ubaa ka dhacaya waxaan leenahay wixii dhacay uu dhacaya maanta yayna halkaa dhaafin nabada lagu soo dabaalo xukuumadda shacabka iyo inta nabadda ka shaqaysa waxaan leenahay loo gulmado arrinka anaguna diyaar baan u nahay inaan ka howlgallo uuna arrinkaasi halkaa dhaafin intaas baan farayaa ilaahayna wixii dambe hayna gala mariyo dhanka kalena waxaa isaguna ka hadlay dhacdadaasi ka dhacday shalay magaalada hargeysa xaaji abuubakar xuseen miicaad oo ka mid a odayada magaalada boorama xaaji abuubakar xuseen miicaad oo ka hadlay isaguna arrimahaasi ka dhacay shalay magaalada hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii ma nihid dad taageera maxay ahaydee dadka dableyda ah ama maxay ahaydee qaradubiska ah ee waxaynu nahay dad nabadda unka oo dhisa oo taaga marka somalilan sidii looga bartay aynu u naqaanay waa in laysku taraasulaa wixii dhibaha jirana waa in kolbanka kuu dhow la yidhaha arrinta maan garan lahay la xalin laakiinse maaha inama yaryar oo caqliga laga suuriyey in rub loo soo dhiibo ciidan meel fadhiya oo iska filaynin dagaal dadkuu nabadda ku sugayay horda soo laayo la yidhaahdo annagu halkan waxaanu arkaynaa in maskax dib u noqotay oo 19 sano ka dambaysa somalilan ay waxaa soo abaabushay maskaxdaana inay noqoto tunala jaanqaada oo nabadgelyada dariiqada loo maro iyo waxtabashada dariiqa loo maro iyo waxqabadka dariiqa loo maro soo marta ayna qoy xal ku raadin ay ku raadisaa arrin ay ku raadisaa haashim sheekh cumar good somalisa tv boorama